بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله قدورك بارلمانك دولة جبرات كيرشابيلة قلها وسيرة قلها بارلمانك دولة فدرالك قلها وسيرة قلها بارلمانك دولة جبرات كيرشابيلة دولتك أيها نبضونا شرف تبضن قرينها وينك سرافيش عيدنا قلب كسير غيبه وكالدوان murashaxiinta u tartamaayo xilka madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabelle madaxweyne ku xigeenka markii sharafka qiimiga badan guudaanta goobta ku sugan waxaan ku salaamaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam allah yaa mahad iska leh waxaan halkan u soo istaagay inaan jeediyo haddii la raalli ka noqdo barnaamij siyaasadeedkayga haddii alla ii qoro oo aad fursad ii siisiin afarta sano ee soo socoto dowlad goboleed Hirshabelle inaan hogaamiyo ayaan u soo istaagay halkan inaan ka jeediyo anigoo hal yira Cali Guudlaawe Xuseen waxaan ku dhashay gobolka Shabelle dhexe gaar ahaan degmada Mahabaay xilal kala duwan ayaan ka soo qabtay heer gobol iyo heer state madaxweyne maaliyadda gobolka Shabelle dhexe iyo guddoomiye ku xigeen gobol iyo guddoomiye gobol iyo madaxweyne ku xigeen oo hadda ku shaqaynayay maantana waxaan u taaganahay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle afarta sano soo socota waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo barnaamij siyaasadeedkayga sidaad wada ogtihiinba haddii aan la helin bulsho heshiisa oo taladeeda midaysan tahay lama gaarayo wax guula amnina lagama shaqayn karo sidaas darteed waxaan rabaa inaan statekan haddii anigu ilaahay igu guuleeyo laga furo guud ahaan degmooyinkiisa iyo goboladiisa guud ahaan dib heshiisiin dhaba cid kasta wax kala tabaysana gobol loo dhigo si loo helo xal waara ummadda ku wada noolaato dib heshiisiintaas waxaa ka shaqayn doona wasaaraddii loo xil saarto iyo maamulkii gobolkaas iyo degmadaas si loo helo tala midaysan oo bulshada ay leedahay horumarna ma imaan karo haddayna dadku heshiis ahayn oyna ceelka isla cadayn oyna cagaarka isla daaqayn baadigana ayna kala goobo karin wax horumar ahoo la gaari karo ma jiro amni lalama sugi karo koo waxa u ah amni in la helo ummadda inay tahay ummad is-ogol oo is-dhowrayso oo qof walba qofta kale ay xaq dhowrayso wanaag iyo wada noolaashay daris wanaagna ay ka dhexeeyaan sidaa darteed waxaan qaybi doonaa laba qaybood barnaamijka dib heshiisiinta mid bulsho iyo mid siyaasadeed midka bulsho gobollaa la dhigi doonaa cid kasta wax tabanaysana waa laga qanci doonaa cid kaste maaragtaya tabasha ay ku jirto iyo cid kaste culays dareemaysana wixii horey dhacana waa laga xaal marinaa waxa dabara in wanaag lagu wada noolaado ayay naga doontaa hadii ilaahay raalli ka noqdo midka siyaasadeed si aad ogtihiinba Hirshabelle la dhisay markii labaad ayaa hadda la dhisay waayaa waxaa jiri karto tabasho siyaasadeed cid kasta wax tabanayso iyo cid kasta u aragto inay wax si noqdeen waa lala fadhiisanayaa waana laga qancinayaa hadii ilaahay raalli ka noqdo tabasho siyaasadeed ciddi qabto waxuun tabanayso waa la fadhiisanaynaa waana ka qancinaynaa hadii ilaahay raalli ka noqdo tabashada ay qabto baarlamaanka sharafta leh haddii aad fursad ii siisaan inaan hogaamiyo afarta sano soo socota dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan si qoto dheer u dhageysan doonaa cabashooyinka talooyinka iyo aragti kasta oo lagu gaari karo Hirshabelle oo mid ah taladeedu midaysan tahay nabad ku wada nool ummadda kaleentoodna nabad kula nool haddii ilaahay raalli ka noqdo qodobka labaad horumarinta amniga amni haddii aan la helin wax horumar oo la samayn kara ma jirto ummaduna nolol ma heli karto waxaa asal u ah nolosha bini aadamka in amni la helo ma cibaadaysan kartid ma shaqaysan kartid wixii aad haysatana nabadgelyo iyo ku cuntid nabad kuma seexan kartid haddii aan nabadgelyo ayna jirin sidaa darteed waxaan xooji doonaa amniga haddii la raalli ka noqdo dib u habaynta booliska dowlad goboleedka Hirshabelle
sidaad ogtihiinba ilaa hadda 600 noo tababaran insha allah waxaan badi doonaa tiradiisaan badi doonaa waa tayari doonaa dalabkoodana waxu dhamaystiri doonaa haddii ilaa raalli ka noqdo haddii la baryo degmooyinka iyo deegaanada hirshabelle dhala lagay doonaa si ay amniga u sugaan oo ummadda ay nabadgelyo u wada noolaad haddii ilaa raalli ka noqdo garsoorka waxaa xaqiiqa amni ma jirayo is-aaminaadna ma jirayso haddii aan garsoor ummadda u kala cadaalad falo oo si xaq ah wax ugu kala xugmiyo haddii aan la helin waxaa xaqiiqa inaan amnina la sugi karin wada noolaasha iyo maaragtay awarajirna una jiraynin inta muwaadin soomaaliyeed iyo muwaadin hirshabelle uu tabanayo cadaalad darro ama xaq uu leeyahay in la buufiyey inta uu arkaayo waxaan gaaraynay wanaaga ma jiraan nabadgelyana imaama karto intay hal qof ay tabanayso cadaalad darro balse waxay ku jiiftaa in xaqeedii mid qof khayrkeeda uu haysto sidaa darteed nabadgelyo imaama karto xoog doonto iyo ciidanaad isu keentana inta xaq darra meesha taallo amba cadaalad darra la tabanayo wax nabadgelyaha la gaari kara ma jirto sidaa darteed garsoor lagu soo xulay aqoontiisa lagu soo xulay hufnaantiisa lagu soo xulay experience-giisa iyo khibradiisa ayaa ka howlgeli doona guud ahaan hirshabelle waana lala xisaabtami doonaa sida ay waxu maamulayaan iyo sida ummadda uu kala cadli falayaan haddii ay raalli ka noqdo nabadgelyada la dagaalanka nimankaa nabadiidka guud ahaan dalka soomaaliya dhibka ay ku hayaan waad ogtihiin nabadiidku gaar ahaan hirshabelle mashaariic badanaa taagan oo loogu talagalay ummadda in looga faa'iideeyo oo dhinac waliba leh waxay u taagan tahay nabadgelyo la-aan sidaa darteed waa inaan xoogayna iyo maaragtay maskaxdayna aan u midaynaa si deegaanada hirshabelle guud ahaan nabad looga dhigi lahay si horumar loo gaaro mashaariicda badanee hakisanna ay loo howlgeli lahay haddii inay raalli ka noqdo isufurka deegaanada kala xiranee dowlad goboleedka hirshabelle waxaad ogtihiin degmooyin badan oo hirshabelle ah inay kala xiran yihiin isu socodkii bulshada guud ahaan uu kala xanidan yahay sida maabaa iyo jalalaq jalalaq iyo guulogurto guulogurto iyo Madaxweyne gaar ahaan waxaad ogtihiin guulogurto iyo jalalaq dhibaatada ka jirta muddada dheer ay go'doonsanaayeen wax adeeg bulshada waa laga fuli waayey wax maaragtaya dhaqdhaqaaqa kama jiraan sababtuna waa amni darro goobood ay ku jiraan horumarna haddii aan isu socod ayna jirin marna ma imaan kariyo wax horumar ah sidaa darteed aan xoogayna isugu geyno wadooyinkaas furno ummaddaasina ay hesho dhaqdhaqaaq ay si nabadgelyaa howlahooda guud ay ku qabsadaan xoogaynaan isugu geyn doonaa maskaxdaynaan isugu geyn doonaa si ummaddaas wadooyinka loogu furi lahay nabadgelyana ayagu noolaato haddii ilaa raalli ka noqdo baarlamaanka sharafta leh aad iyo aad aad umahadsan tihiin waxaan rabaa inaan ka hadlo kobcinta dhaqaalaha haddii ummaddu aynan dhaqaale ku filan ayna haysan nabadgelyo ma jirayso wax badanoo culaysayna la kulmaysaa noloshuna wax badanaa ka adkaanayo haddii aan la helin dhaqaalo sidaa darteed shaqo abuur in loo suubiyo ummadda ku nool dowlad goboleedka hirshabelle sidaad ogtihiinba shaqo abuurku waxa uu qayb ka yahay nabadgelyada dad badan oo dhallinyaro ah ayaa la duufiyey oo ku biiray kooxaha nabadiidka dhaqaale darro awgood iyo shaqo la-aan dad badan oo qaali mugu ah oo dhallinyaraha waxbartay oo aqoon lahaa badaha ku daatay shaqo la-aan ayayna ugu daateen sidaa darteed waxaan abuuri doonaa shaqo abuur ayaa loo samayn doonaa dadka aqoonta leh dadka aan aqoonta lahayn xirfada ayaa loo samayn doonaa ay ku shaqaystaan haddii ilaahay raalli ka noqdo dhismaha wadooyinka waxay qayb ka yihiin kobaca dhaqaalaha waad ogtihiin 30 sano lasoo dhaafay wadooyinku wax dayactira ma helin wayna baabaasan yihiin haddii ilaahay raalli ka noqdo sida wadooyinkaas mashaariic waaweyn loogu heli lahay ayaan ka shaqayn doonaa sida wadada dheer isku xirto gobollada dhexe iyo xamar waa baabaasan aad ogtihiin insha allah waxayna qayb ka noqon doontaa bulshadu waxyaalaha ay ka faa'iidayso dadka beeraleyda si ay u qaataan tacabkooda ay u qaataan magaalooyinka si furudna ay ku geystaan laakiin haddii wadada ay baabaasan tahay oy saacado badan qaadanayso waxaad dhihi kartaa qofti qudaar dhaadatay ina wadada baabuurka in la galo oo uga baaboo ayaa dhacda sidaan horeba u aragnay sidaa darteed xoogayna waxaan isugu geli doonaa sidaan wadooyinkaas ugu furi lahayn
dib u dhisna loogu samayn lahay haddii ilaahay raalli ka noqdo. Dhismaha garoomanka wadaftiga garoomanka ugu waaweyn ee dowlad goboleedka Hirshabelle sida beledweyne iyo jowar dhibaatada ugu badan waxay naga haysataa beledweyne oo kalaantood. Maanta haddii roobto waxaa dhici karto inuu beledweyn xoraado, baahi badanna loo qabo, qofa xanuunsan karto, waxaa dhici karto inay maaragtaya furida weyso hooyo Soomaaliyeed inay furida weyso in qof xanuun ay maaragtaa la soo dirso. Haddii bila ay xoraadaan garoonka uu bila xoraado, maxaad malayn kartiin xanuunka iyo dhibaatada ka imaan karto? Wadadin ay dheer tahay oo dhowr boqol oo kilomitir ay tahay oo ay baabaasan tahay. Sidaa darteed xooggeyna waxaan isugu geli doonaa sidaa garoonkaas beledweyne oo u noqon lahay mid asoo roob ku da-aya diyaaradu ay ka degtaan haddii ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kaleentood weynaynta magaalada Madaxweyne waxaan ka shaqayn doonaa in laga helo garoon kaleentood asagana oo ay ka degaan diyaaradan asiga haddii ilaahay raalli ka noqdo. Asigana wax baan ka qabaynaa mid kale inaan bilownana waa ka shaqaynaan aas-aasno si waqtiga dhow iyo midka fogba loogu nacfiyo haddii ilaahay raalli ka noqdo. Mareynta canshuuraha waxaad ogtihiin ma suuragelin afartii sano lasoo dhaafay in la mideeyo dhaqaalaha ama canshuuraha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa lagama maarmaan in la helo dhaqaale midaysan si loo ilaaliyo qaabka ay ku soo galeen iyo qaabka ay ku baxayaan. Suuragal ma ahan muwaadin Soomaaliye canshuur laga qaaday in si shaqsiya qof ayagu tagrifasho. Haddaan canshuuruhu midaysnayn oo meel lagala xisaabtamo ayna lahaynna, waxaa dhacaya in wax sabamarisaa dhici karo in qof laga qaado qofna si gooni ayagu tagrifasha imaan kartee. Dhaqaalahaas waa miday doonaa, akoon midaysana lagu shubi doonaa, wasaaraddii loo xil saartaana maamuli doonta haddii ilaahay raalli ka noqdo, si cad oo loo wada jeeda qaabkay wax ku soo galeen iyo qaabkay wax ku baxayaan. Dhiirigelinta maalgashiga ilaahay wuxuu nagu makaniyey gobollada dalka, gobollada ugu qanisan, hadday bad tahay iyo hadday beer tahay iyo hadday xoolo tahayba, wadaftii gobollada Soomaaliya gobolladan ayaa ugu warshada badnaay. Waxaa ku tiilay warshadii dharka, waxaa ku tiiltii sokorta, tii bariiska iyo tii caanaha. Intaba waxay ku yiliyeen gobolladan hadda ilaahay anaga nagu makiiniyey, waana gobolaha gobollada ugu barwaaqasooransan dalka Soomaaliya. Sidaa darteed cid kastaa maalgashanaysa waan soo dhaweynaynaa. Ganacsatada ka soo jeeda dowlad goboleed Hirshabelle waxaan ku dhiirigelinaynaa cidday macaamila leeyihiin inay keenaan, ayaguna ay ku darsadaan saami. Annagana waxaan fududay doonaa wax kasta dokumentiga loogala baahdo canshuurahana waa u fududay doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Ka faa'iidaysiga beeraha, kalluunka iyo xoolaha, waxaan wada ogsoonahay dalka Soomaaliya meesha ugu beeraha badan ama Soomaaliya oo dhan laga qoodi jiray ee miisaaniyadeeda iyo ku filnaato miisaaniyadda dowladda laga kabi jiray ayay ahayd labadan gobol annaga ilaahay nagu makaniyey. Sidaa darteed in beerahaas daawo loo helo qalabkii beeraha sida cagaftii iyo baldoosmankii iyo wax walba ay u baahan yihiin beeralaydaas ee lala fududeeyo sidii birisamaadkii aan ahaan jirnay, si aanay noqono inuu isku filnaano annaga isku filnaano weliba aan yeelo dadkayna aan noqono haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waa inaan isugu geynaa saan u horumari lahayn beeraha haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad ogtihiin kalluunka waxaa leenahay xeebta ugu dheer dalka Soomaaliya, haddaanahay dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan indhahayga ku arkay 2014 anigoo guddoomiyaha degmada Cali aan tegay, malaayo badanee banaanka iska daadsan. Markaan weydiiyey dadkana waxay dhaheen meeshaan hal baabuur ay yimaado qaboojiyo leh, dadkii dowladda markay yimiyeen ay badda ka yimiyeen laba habeen amba maaragta habeen ay ku jireen, wixii ay keenana waxaa lagu dhahay baabuurkii qaboojiyaha la waa baxayay. Sidaa darteed wixii laga qaadan karaa laga qaatay, inta kalena waa la daadiyey, meel ay ku kaydsadaan ma haystaan. Waxaan ku dadaali doonaa inaan u helno furintijeero waaweyn ay ku kaydsadaan, inay dooman helaan, inay helaan shabaagyo ay ku kalluumaysanayeen, weliba gaar ahaan waxaa muhiim u ah dadka inay helaan qaboojiyaal ay ku kaydsadaan wixii ay soo dabtaan haddii ilaahay raalli ka noqdo. Taasaan ku dadaali doonaa. Xoolaha wadaftii gobollada dalka Soomaaliya, gobollada ugu xoolaha badan waa labadan gobol, in la dhiirigeliyo ay helaan daawooyinka si talaalka iyo wax walba u baahan yihiinna garab ayaan ku sii doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waana la furuday doonaa wax kasta inooga baato xoolaleyda haddii ilaahay raalli ka noqdo.
la dagaalanka musuqmaasuqa dowladnimada haddii aan la helin oo meesha laga dareemayo wax isdabamaris bulshadana kalsooni ma helayso oo maamulkeeda kuma kalsoonaan karto haddii ilaahay raalli ka noqdo waxaan la dagaalami doonaa musuqmaasuqa waxaan la dagaalaa musuqmaasuqa dowladnimada iyo kalsoonida wuxuu ugu adagyahay dowladnimada sida biyaha dabka ugu adagyahay inuu dowladnimada musuqmaasuqa ugu adagyahay sidaa darteed waa la dagaali doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo adeega bulshada horumarinta iyo tayeynta waxbarashada waxaan wada ogsoonahay bulsha haddii aan laga horumarin dhanka tacliimta wax horumara ma gaari karto sidaa darteed in iskoolaadka dugsiyada hoose dhexe iyo sare iyo jaamacadaha loo helo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle degma ha ahaato heer gobol ha ahaato intaba in loo helo waxbarasho dhammaystiran dadka waxbarayana loo fiiriyo ma ka yimideen bacda waxbarashada oo aqoonteeda ma leeyihiin in la yidhaahdo laakiin waa iska socdaa macalin aan ahay macna ma samaynaysa wasaaradda waxbarashada si gooni u kontrooli doonta hadii raalli ka noqdo annaguna waa sii kontrooleynaa in dadkaas iyo dadkii loogu talagalay ummaddana bari karo waxa ay mustaqbalka loogu aayo caafimaadka waxaad ogtihiin labada gobol labada isbitaal ee waaweyn ku taalo inayna dhammaystirnayn adeegii caafimaad ee loogu talagalay waxaa dhacday qof xanuunsan in laga soo qaadayo Madaxweyne ama buulo gurto iyo guudaan degmooyinka jowro kale laga qaadayo cadaloo kale laga qaadayo xamar loo qaadayo qof xanuunsan ee dhiig bacayso ama dhib ku dhacay waa dareemi kartiin xanuunka iyo xaaladda ay ku jirto in 90 km haddii jowr laga qaado Madaxweyne haddii laga soo qaadana 200 km qof dhiig bacayso ama dhib ku dhacay waa dareemi kartiin isbitaaladaas waaweyn haddii ilaahay raalli ka noqdo agabkooda caafimaadana dhammaystiri doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo dhaqaatiir aqoon u leh oo ahal u ana waa ka howlgeli doonaa insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo degmooyinka ay MCA la geli doonaa si looga faa'iido faa'iideystaan deegaanada iyo dadka ku nool degmooyinka horumarinta isboortiga isboortiga waxaad ogtihiin waa bulshada meesha iska dhex gasho maskax caafimaad leh jir caafimaad leha laga helaa garoomanka yaa loo diyaari doonaa waxaa qaba doonaa cayaarihii degmooyinka iyo midka gobollada si bulshada isu dhex gasho isuga faanta hadii ilaahay raalli ka noqdo xal helidda fataalaha waxaad ogtihiin dhibaatada ay ku hayaan fataaladuhu ku soo noqday dowlad goboleedka Hirshabelle barakac badanaa ka dhacay baabac badanay geysteen oo dalad wadooyin badanaa go-ay waxaan ka shaqayn doonaa sida caratuur loo heli lahay si maaragtay afartooyaad loo heli lahay iyo sida markuu buuxo dhaafo meelihiinagu meefi jiray loo diyaari lahay sida kanaalka Sabuunya Kiishiina iyo meel kasto wax looga qaban karo fataadaha soo la noqday oon hooga saari doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo waxaa dhaca mararka qaar in biyo la'aan ay ummaddu ku dhacdo webigina mirto ee ummaddu waa maanta marna fataahad ay u baabi'iyaan dalaggii iyo xusoonba ay baabi'iyaan sidaa darteed biyo la'aanta meesha ay ka jirtaan in ceelo loo helo hadday rigtaa iyo hadday gacan qodobta intaba intaasaan ka shaqayn doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo waxaad ogtahay 4 sano la soo dhaafay ma suuro gelin telefishin iyo idaacad ama raadiyo ay leeyahay dowlad goboleedka Hirshabelle insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo oo ay suuro gasho ama baarlamaanka sharafta leh uu ogolaado 4 sano inaan hoggaamiyo dowlad goboleedka Hirshabelle boqolka maalmadii ugu horreeya telefishin iyo idaacad ay leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle aan hoggaamiyo doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo Hadaljeedinta maamulka dowladnimada dhammaystirka shaqaalaha reydka shaqaalaha reydka ah oo ka howlgalo ama ka shaqeeya dowlad goboleedka Hirshabelle laakiin way yar yihiin waa la badi doonaa agaasimayaashi guud ayaa la magacaabaa si wasaarad kastaba shaqaalaha u dhimaa ee u qaadata haddii ilaahay raalli ka noqdo dhismaha hay-adaha iyo gudiyada madaxa bannaan waa dastuur gudoon gudiyada madaxa bannaan hay-adaha la soo dhammaystiro gudiyada madaxa bannaan waxba magacaaban inta dhimana haddii ilaahay raalli ka noqdo waa dhammaystiraynaa seeri gutaan waajibaadkooda dastuurka haddii ilaahay raalli ka noqdo ugu dambeyn codsi waxaan ka codsanayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa mudane yaabiyo marweyne waxaan idinka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh waxaan idinka codsanayaa inaad isiisaan kalsoonida aan ku hogaami lahay dowlad goboleedka Hirshabelle 4 sano ee soo socota si aan u fuliyo barnaamij siyaasadeedka
barnaamij siyaasadeed isku dheelin karan anigoo dhowraayo wada shaqaynta laamaha dowlad goboleedka Hirshabelle sida fulinta sharci gelinta iyo garsoorka. Ballan qaadayana in aan dhowro baarlamaanka sharafta leh xuquuqdiisa sida gumooyinkiisa iyo caafimaadkiisa iyo xasaanadiisa dastuuriga haddii ay raalli ka noqdo. Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaad isiisiin kalsooni 4 sano soo socoto aan ku hogaami lahay dowlad goboleedka Hirshabelle kuna fuli lahay barnaamij siyaasadeedka aan halkan ka soo jeediyey. Idinkoo mahadsan nabadgoonnada iyo duubabka dhaqanka hadafay lahaayeen, hadafkooduna waa gaareen, waxay soo xuleen aniguga mahadcelinaya, waxay soo xuleen baarlamaan dhallinyaro ah, aqoonyahanno ah. Xaqiiqda waxaan leeyahay waad ku ammaanantihiin, waadna ku mahadsantihiin sidaad u soo xusheen baarlamaankaas qiimaha badan. Waxaad na gaarteen hadafkiinnii baarlamaanka sharafta leh, idinkuna waxaad gaartay higsigiinnii hadafkiinna mid ka mid ah, oo waxaad noqoteen baarlamaankii 2aad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Anigana waxaan idinka codsanayaa si aan u gaaro hadafka aan leh 4 sano soo socoto inaad codkiinna isiisiin. Waxaan ahaan doonaa saaxiibigu nabadgelyo raalli ka noqdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.